horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshada intay iskaashadeen soo saare go'aan ay nagula tashanayaan si aanu baahida jirtay wax ugala qabanno. Haddaba kulley arrintan waa arrin kow ah, waxaanu doonaynaa inaan sidaa u wadno, laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa war dhibaatadani ha noqoto dhibaato laga bogsaday, dhibaato soo noqnoqotay yaanay noqonin. Sida looga bogsanayaana waxa weeye, hawshan maanta markaanu nadiifinno birika maalin haddana waa la soo cabanayaa. Anigoo xildhibaan ahayn baan maqli jiray cabashadan qashinka. Waxaan ka mid ahaa kombaniye isku dayay inaanu la wareegno qashinkan. Xildhibaanadu sida idiin caddeeyeen een adigu aniguna takiidinayo, goobtan waxay ahayd goob dhallinyartu ku ciyaaraan. Maanta meel ay ku ciyaaraan ma jirto, meel ay ku ciyaaraan ma jirto. Waxay noqotay meel ay naftooda ugala baqaan, naftoodii bay ugala baqayaan. Maanta ciyaar iska daayay, naftoodii bay ugala baqayaan. Annagu ka kownsal ahaan sida xildhibaanada horeba sheegeen, waxaan taakiidinayaa waxan waa waxaad nagu soo doorateen. Canaan baan diyaar u nahay, cay baan diyaar u nahay inaad nagu caydaan wixii dhaliila jira, inaad nagu canaanataan wixii dhaliila jira. Laakiin idinku waxaad diyaar u noqotaan inaad cid kastoo dhibaatada horseedaysa inaad ka hortagtaan. Runtii waxaan rajaynayaa inaanan ballantii idinkaga bixinay wixii tabartayada aanan marnaba hakran doonin insha allahu tacaala. Waxaana noogu horreeya oo aanu mar walba annagu aan xoogga saari doonaa runtii waa qashinka. Waxa wax qaban karaay waa innagoo isku duuban shacab iyo gole degaanba unbaynu waddankee magaaladeenna ku nadiifin karnaaye annagu ka degaan ahaan ama ka maayar ahaan. Horta runtii waxba ma qaban karno haddaydaan idinku wax qaban. Waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo kulli haweenka inoogu muhiimsan xagga nadaafadda, mar kasta waxay dhibtaay waa iyaga, waxa wax qaaday waa iyaga, waxa wax diraay waa iyaga. Runtii dhiba xagga maamulka guyub waxa uu ku dhisayaa ilaalinta nadaafadda iyo horumarkiisu waa haweenka. Waxaan joognaa halkan maanta, waa meeshii aan ugu gidaafada weydiinid intii aan soo marnay dhul ay gidaafada yaalaan. Kambaynkan aan maanta bilownayna mid joogsanaya maaha ilaa intii karaankayaga islaanahay waad ka dhammayn kartiin, waan ka dhammaynaynaa insha allah. Laakiin waxaan ugu gudbinaynaa fariin dadweynaha in ay nagala qayb qaataan kambaynka aan wadno ilaa intii aynu ka gaarsiin karno xashiishka inaan magaalada ka dhammayno haddii la haydhaahdo. Waxaanan u sheegayaa inay dadku xil iska saaraan guryahooga hortiisa iyo eeriyadeeda, qof walba oo mas-uul ka saaran tahay inuu xashiishka ka ilaaliyo. Ayna dan guud ay tahay dadko dhan ay wada dantahay inuu xashiishka iska fogeeyo. Insha allah waxaan samayn doonaa dakolo nidaamyo dambe oon maxaan ku dhahdaa hirgelin doona in xashiishka aan daw iskaga samayno. Xashiishkana ma aha mid aan meelo kale inooga imane, waa mid anaguna aan dhigayne aynu iska daynoon, iska habaynoon, iska nidaaminoon, meel iskaga samayno. Waxa la yidhahdaa mar walba caruur iyo waraabe waa loo kala sheekeeyey. Si kasta ahaatada, maanta waxaan doonaynaa bulshadaasi inay nala shaqayso oo aan la noo dhaxayn oo si toosa isugu xidhnaadaan. Haddaba waxaan doonaynaa inaan ka bilowno waxqabadkayaga howlgalka maanta socdiya inuu ka kow noqdo. Waxaanu leenahay walaalayaal nala shaqeeya, nala shaqeeya, annaguna shaqo wanaagsan ayaanu mar walba diyaar inay lanahay oo hufan. Xafiisyadeeduna way nii furan yihiin. Wixii caqabada ama cillada ama cabasho ah waad noo soo gudbin kartaan, xafiis dhan baanu samaynaynaa oo hadda u diyaarsan oo qalabkii u socdo. Wixii caqabada ama cabasho ah waad u soo gudbinaysaan. Caqabada mudana sii, haddii aan wax laga qaban waayo la xisaabtankayga diyaar baanu nahay, annagoo mar walba isku tala jirna inaanu wixii naga xumaada ama wixii tala ah miidhyahaynii soo marino. Murtidu waxa weeyaan sida hashaan u bilownaa nagorta aan u wadaynaa. Waxa weeyaan waxaan farin u dirayaa xaafadaha hortooda iska daalkan waa meel gaara. Waxaa jirta xaafadaha hortooda uu qashinku buuxo. Waxa weeyaan xaafaduhu waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan hortooda. Waxaan farin kale u dirayaa qashinka marka la guro, wixii markaa ka dambeeya cidda qashin lagu qabto waa ginaxyadu, ha ku tala gasho. U habran mayno wixii dan ay ummad wadaadheena loogu habran maayo, iminkuwaan u sheegina.